dhakhtarkii cudurada baaraya jacaylka wuxuu ku baqaynayaa inta jacaylka iyo biyo soo saari lahaa. Anagaas jecel aan yahay Cabdiraxmaan. Way dhan tahay baan ku dhimo taantaydii. Waanu shaga xadhay yar waxa sagal xadhay laysan ugu dhimo. Heesti cusbad baan jecelahay, heesti cusbad ayuu lugaa. Ma yaraa ma aha aniga ma kala qaadi. Aniga yar. BBC ga Soomaaliga sheegay. Yaraa. Kale. Aniga. Yaraa. BBC ga sheegay. waxaad dhibsatay dhiba daraarta faraxsantahay gabadhii ku soo mihirin dhijisbeero soo dhamaatay ma sheegay sanagada leeyahay qol hal laa